على كنالة ما فرضنا وها مر لبعض يمسد هذا قصنا هنا دتك ديجان كيو دتك جريها إيو ماشي أنا أرجنو إن يتعي إن يكون الكاس يو حلف داس يقدك وين أنت سأنا قطه عصنا إن دتك سين نوف ضيان عصي يعني إن تحكي لي أنا رجينا إن شاء الله تعالى من الإسكيني ميسو إن عاصمة لها كده وتكنو صومالي أو كله إن أنا قطه عاصمة دو جلمدو سيدا ودا خصيا بدن أنا ودي ذلك إن يتورت يعني أنت واقش شقينا إن شاء الله تعالى قلب كنا ونسوق جاري مانتو ونوبي من بلدويني عارف يدي يو بابلنتي يو أنت وحشي حلا هذا إن شاء الله تعالى سكروين كي وحنا ونوديار بدويني هي اللي يردي الشعب كنا وديار هنا كفا إذا سنو سي عاصمة دو يكون نقطة سنة كسوس سعودة عاصمة لها وقلا أن غضب تغنى الله ترتنو من إسكيني ميسو إن عندنا عاصمة دي جلمدو عندنا وارلو سمرهب iyo dadku si u dhaqmaayaan qaarkiis inay macnaa yiraadaan wadooyinka xirtaan oo meelaha dhayax ku buuxsiyaan iyo arkaawo miiskeena suudiyaha iyo qashinka inta waas ka saareena wadooyin waa la fali doonaa insha Allah taala mar labaad iyo mar saddexaad intii nagala shaqeysay oo arintaas nala fududeysay oo dhalinyarada deegaanka magaalada kamid yihiin oo ururka haweenka kamid yihiin ganacsatada kamid tahay intii na dhiirigelisay aad iyo aad ugu mahadsantihiin insha Allah taala dibna waa ka sheegi doonaa dadkii nala shaqeeyay insha Allah taala dadku waxaan raaynaa mumaan kale helo دي له إنه هنكسر دوينا هي بدميها سوء غور بحيو صفر كنا هذه هنقوم هذا علينا يا حكاية هدق ماذا سقى سوق وبيبي غور بحنتي ساكي يا الشلا يمر كروب كدا أنت كده هاي سوان شغينا إني وحنك شغينا لول بدن وسوق هذا دحدو ذاها مهم مدة أت أسار إني ما دا وجن عصتها أي أبا هين هين إن لغور يجيبيها حقنا أولي الهيد دولد هو سعر سمرهب أيضا كاشنا يسا دوينها dhalinyarada haweenka ganacsatada ururada bulshada iyo dawladda galmudugba waxaan iska xil saarnay inaan dadka ay dareemaan nolol iyo dawladnimo wadooyinka loo furo biyaha laga wareejiyo jidadka la furo wada shaqayntii dawladnimo inay helaan dadka waxaan ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan intii nala shaqeysay iyo inta hadda dhimanba inay nagala shaqeeyaan inay jidadka furaan inay tukaamada hortooda waxa ay ka dhiseen ka wareejiyaan si ay dadku u helaan meel ay maraan oo aan lahayn wasaq iyo biyo annagana waxaan laga rabaa haddii Ilaahay yiraahdo inaan meeshaas ka dhigno meel dawlad hoose inay ka shaqeysay ay ka muuqato waana ka shaqeyn doonaa habeen iyo maalinna waa ka shaqeyneynaa wadooyinkii meelo badan oo ka mid ah waan furnay meelana way noo dhiman yihiin dad badana waxay u arkaan shalay markaan shaqada bilaabeynay in ayaga wax dhibkooda laga shaqeynayo warniyo anigi maanaad igu dan leedahay meel hiblama ka soo bilowday ka bilaabayaan sheekada laakiin markii ogaadeen sida ay shaqadu u fiican tahay meel aan u socdeen kuugi naga soo horjeeday xitaa way na taageereen way nala shaqeeyeen way u bageen sidaan u shaqeynaynay marka waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inay nala shaqeeyaan dadweynuhu jidadka inay furaan ruuxda magaalada inay soo baxdo ninkii 100 mitir isku weer haysta oo aan jid lahayn 30 mitir oo isku weer oo laba jid leh ayaa ka micno badan ka qurux badan ka fiican ka qaalisan dadweynuhu waa inay dareemaan waxyaabaha bilicda magaalada iyo jidadkoo la furo suuqyada hortoodu la hagaajiyo meel walba oo loogu talagalay bulshadu inay wada leedahay oo laga leexdo waxaan ku gaareynaa dowladnimo iyo horumar iyo qurux iyo bilic iyo inaan noqono caasimadaha mid la tartami karta arrintaasu marka waxay u baahan tahay dhabar adeeg iyo inaan isku xiraano bulshada waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inay arrintaas gacan naga siiyaan na caawiyaan dhuusama reebta cusub waxaan leenahay dadka dhisaya oo raba inay berri dhahaan aniga dhula layga dumiyey waxaan ka codsanaynaa magaalada naqshadan saaraynaa waxaan ugu baaqaynaa inay joojiyaan jidadku waxa ay dhisayaan inay u kaadiyaan naqshadan saaraynaa magaalada waxaan ka dhigaynaa caasimad nin walbaaba meeshiisi iyo meel ka qurux badanaan sii doonaa dhulka lama qaadanayo dadka degan ayaa degi doona kuwa maqan oo dabada jiran inay imaadaan aan ka codsanaynaa inay magaalada caasimadaha laga dabageeyaan codsanaynaa qurba joogta meel walba joogtana waxaan ka codsanaynaa inay ku soo laabtaan dhulkooda inay maal gashadaan inay magaaladan gacmo furan aan ku soo dhoweynaynaa dhul aan siinaynaa magaalada in la hormariyaan rabnaa haddii Ilaahay yiraahdo dadka dhulka boobaya oo isdhahaya meeshaan oodo arrintaas uma shaqeyn doonto nin walba wax lagu ogyahay la sii doonaa dokumentiyan sii doonaa iska oodasho ma jiri doonto dhulka qofka iska leh dowladnimaan ku siinaynaa ha laga daayo boobka ha la joojiyo arrintaas ha laga digtoonaado waa mar labaad iyo mar saddexaad waa inay mahad celinaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ciidamada
ciidamadana waxaan leenahay aad iyo aad ay u mahadsan yihiin siday noo garab istaageen oo habeen iyo maalin noo la shaqeynayaan meeshan ayada waxaan ka sameeynaynaa xurfada ugu weynayd oo magaalada biyaha aan geyn doonaa haddii Ilaahay yiraahdo waxaan naga gacan siiyay niman ganacsata oo kambani ah oo haysta qalabka waaweyn nimankaas insha allahu bilkariim magaalada xusi doonta dowladda xusi doonta waan ka warhayn doonaa haddii Ilaahay yiraahdo marka arintaas ayada meeshan waxaan u asteynay magaalada biyaheeda inaan keenno hal ogaado ninaa wuxuu dhihi doonaa dhulkan anaa iska leh meeshan waxaa iska leh dhulka dowladda iska leh qofkii dowladdu dhul siido oo sharci ay u siido unbaa dhul iska leh waxa kale waxaan leenahay ha laga joogo ha laga leexdo meeshaana insha allahu bilkariim galabtaba shaqan ka bilaabaynaa qof kastoo gacan ka geysanaysa inay magaaladu qurxoonaato oo biyuhu ka baxaan oo jidadka la furo waxaan codsanaynaa in la shaqeeyo.